intihiin magacay waxa way Maryan waxa ahay Soomaali waxa matala ururka caafimaadka caalamiga qaranjabiyaasha Alberta Alberta International Medical Graduate Association oo loo yaqaan AIMGA AIMGA waa urur aan macaash doonaynin oo heegan u ah isdhexgalka qaranjabiyaasha caafimaadka caalamiga oo loo yaqaan IMGs iyo waxbaridda bulshooyinka cusub oo ku saabsan caafimaadka iyo nidaamka daryeelka caafimaadka ee Canada maanta waxa ka hadli doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay oo ku saabsan COVID-19 todobaadyadii la soo dhaafay waxa aragnay koror cabsi leh oo ku saabsan tirada kiisaska COVID-19 oo ku baahsan Canada oo dhan iyo gaar ahaan Alberta iyadoo kiisaska tirada maalinlaha ah ay ka badan yihiin 1500 maalmaha xiriirka ah sababtoo ah tirada sii kordhaysa ee kiisaska Alberta saraakiisha caafimaadka caalamiga saraakiisha caafimaadka bulshada ayaa soo saaray tallaabooyin xoojiya caafimaadka dadweynaha si loo joojiyo kororka kiisaska COVID-19 waxa halkan ku soo koobi doonaa tallaabooyinka caafimaadka dadweynaha oo kor loo qaaday marka ugu horeeyo waxa ka hadli doonaa xayiraadaha kulanka talaabada kuwaad waxa waay kulumada gudaha iyo dibadda oo laga bilaabay 24 November lama ogolo kulumada bulshada dhexdeeda ah meel kasta sida guriyaha gaarka loo leeyahay meelaha caamka ama goobaha shaqada xiriirka dhow oo gudaha waa inay ku ekaadaan dadka isku qoyska ah dadka kaliya wada nool waxay la kulmi karaan ilaa 2 qof oo aan reerka ahayn haday isku mid yihiin muddada xanibaada qofku inuu la kulmo isla 2 qof oo markii hore la kulmay mana beddeli karo kulmada shaqada iyo taakulaynta kooxda ma ahan shirar bulsheed laakiin ka qaybgalka waa in la xaddidaa oo talaabooyinka caafimaadka bulshada ayaa la qaadayaa tan ma khusayso booqashooyinka adeegyada oo daryeelasha caafimaadka ama bixiyaasha xanaanada cunuga iyo heshiisyada wada waalidnimada marka labaad kulamada bulshada oo dibadda waxay ku egtay 10 qof mana ahan inay lahaadaan qayb gudaha ah kulamada deyrka oo u baahan in la soo golo ama laga baxo guriga lama ogola kasoo qayb galayaasha waa inay kala fogaadaan markasta ugu yaraan 2 meter oo ay raacaan talaabooyinka caafimaadka dadweynaha sidoo kale ciidaha iyo dhacdooyinka waa mamnuuc gudaha iyo dibadda marka labaad waxa talaabada labaad waxa waaye aroosaska iyo aasaska ama tacsida laga bilaabo 24 November ugu badnaan 10 qof xafladda arooska ama aaska tan waxa ka mid ah howla wadaynka aroosada arooska iyo marqaatida mana ku jiro shaqaalaha ama qabanqaabiyaasha oo aan loo aqoonsanayn marti lagu casumay talaabada waxay khusaysaa xaruun kasta oo ay ku jiraan goobaha cibaadada iyo guriyaha aaska iyo waxa ka mid ah adeegyada lagu qabto gudaha ama dibadda haddii la fadhiyo misaadaan fadhin sidoo kale soo dhaweynta ama casumaadda lama ogola talaabooyinka waxay gacan ka geysan doonaan yareynta soo qaadista yareynta faafista iyo ilaalinta ka qaybgalayaasha nugul sida dadka da'da weyn ama dadka xanuunsan talaabada saddexaad waxa goobaha cibaadada laga bilaabo 24 November goobaha cibaadada ugu badnaan 3 meelood meel xaadirid caadi ah oo lagu qabto goobta caadiga ah oo ay ku jiraan meelaha kirada ah sida hoolka bulshada macnaheedu waa hadoo awl 100 qof oo xaadir jira hadda 33 baa loo ogol yahay kala fogaanshaha jir ahaan oo u dhaxeeyo qoysaska ma in la ilaaliyaa sidoo kale isticmaalka maaska ama afxirka waa khasab adeegyada khadka tooska ah sida Skype ama Zoom waa la dhiirigelinayaa kulamada kooxda diinta oo shakhsiyadeed way sii socon karaan laakiin kala fogaanshaha jir ahaan iyo talaabooyinka caafimaadka bulshada waa in la raacaa talaabada afraad waxa shuruudaha maaska laga bilaabo 24 November maska waa khasab dhammaan goobaha shaqada oo gudaha ah marka laga reebo duq qof kaliya saxafiis ka shaqeynayo ama qol yar oo nabdoon oo kala fog ama derbi aan lagu gudbi karin oo ku habboon ay jirto tan waxay khusaysaa dhammaan shaqaalaha
بوقضياشا شقالها قدبينتا ايو قندراس ليدا ايو وحا كميدة قوبها شقالوه جوغان وجحركا مكيني دونو خطر نمدقليو سيدا عروو تلواسنا كير اما دادكا فيرحانو قبان وهدي وح أفكو حيران عبورايان دادكانا وحيالكا لحيران كران سيدا فيس شيل سيدو كالي أرديدا دوكسيغا إني ماسك حردان واي تلابادا شناد وحاواي لو شقياشا إني أقولادان إني كسو شقيان قريغا شقيان تو قريغا وإن لتيحي كليا ماشا إي صورت قلتهي تلابادا لحاد وحكاهد لينا دوكسيادا لقبلا وكيندرغاردن إلى فصلك اللبيت والناد لقبلا بايو نوفمبر صدن كيسن لمان إسكولة ذا أوردن فصلة ذا تدباد إلى لبيت وبناد وحي أقوري دونان وحبرشة ذا بقوريغا لقبلا بصدن كنوفمبر أيبو سو أفجاري دونان فصلة ذا هوري لو تجري أرداد كجيران أذيقيدا عروني مدهورة إيو فصلة ذا كيندغاردن إلى لحاد وحي فصلة ذا سي تغيدونان إلى ديسمبر سيدي توبانكيس لمان أرداد ذا وحي كلابان دونان وحبرشة ذا قريغا كدب فسح جيلالكا أما كريسمسكا وحي دب أغو لابان دونان فصلة ذا كوي تبانكا جنايو لابدكون يكوي لباتنكا سيدوك لتلاوينكا وخصب امتحانات الدبلومة واختياري انت سنادة دوكسيات كهارتي أرداي ذا إيو قويس كودة وحي دوران كران إني قران امتحانك أماهران إن لغات رافو كالف لينتا امتحانك أبريل جون يو أغوستو لبادقوني يو كوي لباتنك مركة لباد وحكا لدونا حدينتا قناعسيقا إيو أذيقا marka kowaad waxa waa adeegyada u xiran ganacsiyada u xiran adeega shakhsi ahaan waa la xiraayaa laga bilaabo 27 November ganacsiyada u xiran adeega shakhsiga ah waxa kamid ah hoolalka cazumadaha xarumaha shirka bandhigyada ganacsiga hanti dhowrka iyo goobaha xafladaha suuqyada aan la ansixin iyo xarumaha bulshada meelaha caruurta ku ciyaaraan ama garoonada lagu ciyaaro dhammaan heerarka sportiga haduu qofka xirfad leeyahay mise haday hiwaayad tahay marka labaad waxa ka hadlaynaa makhaayadaha baarka khamriga iyo qolalka lagu nasto waxay ku furnaan doonaan xayiraado ama shuruudo laga bilaabo 27 November shuruudaha waxa ka mid ah ugu badnaan lix qof oo isla reer ka soo jeedo ina halkii miis oo daqaaqi karin miisaska dhexdooda dadka kaligoodana waxay la kulmi karaan ilaa 2 qof ah haddii isku mid yihiin inta muddada xanibaada kaliya fadhiga cunid iyo cabitaan waa la ogol yahay lama ogolaan doono adeegyo kale ama mudadaro oo ay ku jiraan bilyaardaha ciyaaro ama falaaro khamriga waa la iibin karaa ilaa 10 fiidnimo meelaha lagu cunteeyana waa inay ku xiraan casheynta shakhsiga 11 habeenimo iibinta khamriga waxay khusaysaa dukaamada khamriga laakin dukaamada khamaarka ama kazeenayaasha looma baahna inay xiraan 11 habeenimo dadka Alberta waxaa lagu dhiirigelinayaa inay isticmaalaan qaadista ama take out ka geynta ama delivery-ga iyo wadista gawaarida oo loo yaqaano drive-through-ga. Baaritaano dheer ay dhici doonaan si loo ogaado inta tallaabooyinka caafimaadka bulshada la raacayo. Dhismaha aan u hoggaansamayn waxay la kulmi karaan amaro iyo ganaaxyo. Marka saddexaad waxa waa ganacsiyada iyo adeegyada oo waxay ku furnaan doonaan awood xaddidan laga bilaabo 27 November sida ganacsiyada tafaariiqa badankooda waxay laga yaabaa inay sii furnaadaan ayadoo awood ku xaddidan tahay 125% digniinta lagu dhigay xeerka dadka oo Alberta waxaana kamid ah dukaamada khamriga iyo xashiishta dukaamada cuntada farmashiyaasha dukaamada dharka dukaamada oo kombiyuutarka iyo teknolojiga
qalabka gawaarida suuqyada beeralayda oo ay ansixeen Alberta beeraha iyo dhirta suuqyada xilliga dibadaha oo xilliga dibadda oo ruqsad lehen sida suuqyada xilliga Christmaska marka labaad qaar ka mid ah adeegyada mudadalada iyo dhacdooyinka waxa laga yaabaa inay sii furnaadaan iyadoo awooddu ku xadidan tahay 125 waxaana ka mid ah tiyaatraha filmiga, mataxifda iyo qolalka maktabadaha, dukaamada khamriga oo bixiyo boosas kaliya, ciyaaraha miiska walxiraha waqtigaaneeto, xarumaha mudadalada oo gudaha oo ay ku jiraan jardiinooyinka mudadalaha, jardiinooyinka biyaha iyo xarumaha tartanka ah, jimicsiga gudaha mudadalaha, isboortiga iyo xarumaha jimicsiga oo ay ku jiraan qoobka ciyaarka iyo studiyaha yoogada, fanka dagaalka, jimicsiga iyo barkadaha dabaasha oo gaarka loo leeyahay. Xarumaha waxay ku furnaan karaan studiyaha shakhsiyeed, tababar ama jimicsi kaliya. Ma jiri karo jirdis kooxeed, fasallo kooxeed ama tababar kooxeed. Macallimiintu waxay xarunta u adeegsan karaan inay ka siiyaan fasallo jirdis muuqaal ah, laakiin ma jiri karo fasallo kooxeed. Marka afraad waxa ka hadlaynaa ganacsiyada oo ku furan ballan kaliya oo laga bilaabo 27 November. Ganacsiyada ballan ku furan looma ogola inay bixiyaan adeegyo socod-socod ah. Ballanku waa inuu ku kooban yahay adeegyada mid-midka ah. Ganacsiyada ama adeegyada shakhsi waxa ka mid ah saaloonada timaha iyo timo-jarka, qurxinta, qurxinta gacmaha, qurxinta cagaha, qurxinta jirka iyo make-up-ka, daroolinta iyo adeegyada tattoo-ga ah. Adeegyada fiyoqabka oo ay ku jiraan cirbadaha, adeegyada xirfadlayaasha ah sida qareenada, dhexdhexaadiyaasha, xisaabiyaasha iyo sawir qaadayaasha. Adeegyada waxay bixin karaan casharo gaar-gaar ah ama hal-hal ah lama ogolo casharo koox gaar ah. Sidoo kale hoteelada, albergada, ugaarsiga iyo hoyga kalluumeysiga. Ganacsiyada waxa inay raacaan dhammaan tilmaamaha caafimaadka bulshada oo hadda jiro. Qaybtoodan waa inay tixgeliyaan qaabka oo tooska ah meesha suurtagal tahay. Ganacsiyada guryaha ku yaal waa inay raacaan xayiraadaha nooca adeega ay bixinayaan. Waxaan ka codsanayaa inaa ilaaliso kala fogaanshaha jir ahaan ama kala fogaanshaha bulshada markasta. Fadlan xiro mask, iskana ilaali viruska, dhaq gacmaha si joogto ah. Hadii ay jiraan astaamo ay ka mid yihiin qandho, dhuun xanuun, calaamado oo hargab ah ama qufac iyo daal, fadlan la xiriir dhakhtarka qoyska ama wac 811. Hadii ay jiraan astaamo daran sida neefsashada oo dhib ku ah, caajis daran ama matag daran ama shuban, fadlan wac 911 ama 911. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.